السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر وادا مغال كان وعن كهل دونا إسلامر كان عن يدك كسر بنيك دونا كوحدة كبدا عيتي جاند ريس أرسنال مغال كنا وحلو ذاك دون تان أنت كوحا كلا تاجر تم عارض كا أرسنال حديقها حلرات كان صورة جل كا يتا يدونا يشو أي أن درد كسر دونا سدو كلا وحن يدونا مركز كهل دونا حديقها يجو نديك كبدا عيتي جاند ريس أرسنال هذا يكلو ذا يسفك ذي كني كريسي كو أوا أما هذا وجا مغمبا يسف ku ku soo noqon karaya hadii aad ku cusubtahay fadlan subscribe noo saar noo sii share garee saaxiibadina la wadaaga wax badan ka ma qaadanayso like taa oo iska taabaha qarash ma joogto ma madsan tahay hadaba nadiga kubada cagta gunner arsenal saad ogtihiin xidiga badan bay doonaysaa markaan iyagu horta gool hayo waa haystaan leena cunug leeyahay waa balaayi waa ku xamaalan karayaan sanadkan iyo waliba sanad ku xiga waa u soconaya hadii uusan mustawaheedu isbedelin waa mustawiisu isbedelin xidigan afwan xidigan kooxda kubada cagta markaas iyadu arsenal yaraa isoo wadanka jarmalka u dhish waliba war wadanka jarmalka golhayaal balaaya u jira ka war oho radda ninka u soo baxay shaalka de bayr hadii iibsatay wali manuel noir ku dagaalamaya ninka kan barcelona u ciyaara jarmalkii waa tiro badan yiin waa golhayaashoodu waa waay golaya ajeeb waliba taariikhda arsenal golayi hore ah xulka qaranka jarmalka lehman ba arsenal uu ciyaari jiray xidigaha kooxda kubadda cagta gunner arsenal ay doonayso aad bay u fara badan yihiin markana suuqa ay ka doonayaan yani marka laga hadlayo xidiga william saliba isagu waa ka maqan yahay safka kooxda kubadda cagta gunner arsenal waxaase xidiga uu yahay mid amaah ku iman doona xilareed waa mid soo laaban doona amaah uu ku maqan yahay nadii kubadda cagta gunner arsenal waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo akanji xidigan kooxda kubadda cagta dortmund buu safkeeda ka tirsan yahay markana nadii gunner waxa la sheegay in xidiga safkooda iyaga ay keenin doonaan markana wada hadal bay kula jiraan oo hadda nadii kubadda cagta ee Borussia Dortmund laakiin nadiga kubadda cagta ee Dortmund iyadu hadii aysan ku adkeynin waxay u badnaan doonta Arsenal mid soo qaadan doonta laakiin Dortmund waa kuwa madax adag oo isla markaana doonaya lacag waalay iyagu inay xidigahoodo mar waliba ku iibiyaan mar walba waxa darkeysan iyagu qabsanaya lacago markaasi aan waxba laga qaban karin oo ku adkeynaya kooxa waa darkeysan tusaale Barcelona wixii looga iibiyay ninka la yiraahdo Dembele nadiga kubadda cagta marka Jadon Sancho waxa lagu dhigay Chelsea waliba Liverpool iyo Manchester United ninka markaas ay ka doonayaan wad u jeedaan xidiga badan oo Aubameyang ka nadiga kubadda cagta Arsenal hore uga qaatay wad u jeedeen marka way sii qaanan oo xitaa Aubameyang horeba halka buu joogi jiray markii uu imanayo Akanji marka wuxuu yahay xidig iman doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal isla markaana safkooda ku soo biiri doona xidiga markaas David Luiz ama Socrates ayuu la barbar ciyaaraya bal leeyahay sidoo kale Arsenal xidiga kale iman doona dambeedka bidix wuxuu noqon doonaa baa leeyahay xidiga lagu magacaabo Tagliafico ninkan Tagliafico wuxuu kooxda kubadda cagta Ajax buu ka tirsan yahay Tagliafico nadiga kubadda cagta Ajax buu ka tirsan yahay safkeeda markan xilareedka waxa loo saadaalinaya in uu iman doono halkaasna ka iman doono warar badan ayaa laga qoray ninkan kooxa badan baa u tartamay xitaa markaas kooxa dhowr ayaa la sheegay inay qaadan karaan haddii nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa si weyn loogu sheegay isla markaana waxay tahay kooxda ugu dhow ee safkeeda iyadu keenay kareysa isla markaana ninka nadiga kubadda cagta ee Arsenal si weyn bay u xiiseynaysa xilareedka soo aadan in shaxdada uu ka mid noqdo dabcan wax badan buu ka bedeli doonaa marka la fiiriyo dambeedka isagu xidiga Bukayo Saka ayaa u ciyaaray Bukayo aad buu fiican laakiin waa xidig markaas weerara difaaciisa marka la fiiriyo wax badan baa laga shakinayaayo marka waan arki doonaa marka qaar waxa arkaysa isagu weerarka iska jiraya booskiisa la soo dawamaraya marka Marcelo duqoobay kala waa Marcelo yarantii soo fiicnaa la kaad xogaa difaaciyan aad boolita Mendy aya Real Madrid ay qaateen oo kale marka nadii kubada cagta gunner Arsenal xidiga kubad joojiyay way soo wadata Arsenal xidiga idin soo wadato waxa la yiraahdaa Thomas Partey nadii kubada cagta ee markaas Roqui Blancos iyo safkada ka tirsan Atletico Madrid marka Atletico ay isku dayay ay sameyn doonta baa leeyahay Atletico Madrid oo ninkan iyadoo ay ku xifdisan doonta ama heshiiska ay ugu dari doonta si marka nadiga kubada cagta ee marka Arsenal lacago waa looga qaado Manchester United ay ku tartamay xidigana way doonayaan iyagu inay helaan qadkooda dhaxayagu ku adkayaan marka nadii kubada cagta Arsenal waxa bixin karaysa 100 milyan ilaa 60 milyan ayaa lagu sheegay qiimihiisu waana suurtagal inay qaataan marka xilareedka soo aadan Xhaka isagu looma badinayo booska lineup ka isagu inuu soo ciyaaro sidoo kale nadii kubada cagta Juventus bay xidig ka doonayaan Juventus xidig ay ka doonayaan waa xidig markaasi isagu hadda Arsenal loo badin inuu imaado waliba qiimo jaban ku heli karaan sababtoo ah ninka Adrian Rabiot buuqiisa ayaa ka batay halka sida markana wali ma aha baa leeyahay xidigan wixii markaas ay kisu marka afwan PSG uu kala soo tagay ay wali wada balleya samarkana ma aha xidig raacaya nidaamka loogu talagalay kooxda kubada cagta ee Juventus. Juventus marka xidigan way iibinaysaa wax badan garoonka ma uusan ku soo bandhigin sidoo kale ninka wax badan baa laga sugayaa waa laga shakinayaa tayadiisa hadda. Nadii kubada cagta ee gunner Arsenal hadda wararka laga qoray waxa lagu leeyahay xidigan waxa suuragal ah in safkooda
iyagu ay geeyaan oo kooxda kubada cagta Gunners iyagu ay helaan xidiqadka dhaxan xilareedka Suudaan wax badan uu ka bedeli karo marka laga hadlayo xidiga uu ciyaaray kooxda kubada cagta Juventus ninka la yiraahdo Adrian Rabiot marka sheekada aan soo dhaafnayo ee kanjeen ka soo sheekeynay iyo waliba ninka kale ee Tagliafico iyo waliba ninka kale marka Rabiot hadda waxaanu iman doonaa weerarka nadii kubada cagta Gunners Arsenal isku daybay sameyn doontaayo xidiga markaasi Philippe Coutinho ayay doonayaan Philippe Coutinho wararkii dambe ee Atletico saal soo dhaafay iyagu waxa la timaamay Arsenal inay doonayso ama isku day inay sameeyayso xidigan dabcan isku daygaasi ma noqonayo mid la yaabo sababtoo ah xilareedka ee xilareedka horwaad ogeedeen alaabinkii ugu dambeeyay suuqa markaa isku dayeen isla markaana ay dadaaleen wax badan ay u sameeyaan sidii xidigan ay u heli lahaayeen laakiin waa fashil meeshiiskaas oo xitaa Tottenham isku daybay sameeyayinkii ugu dambeeyay Declan Rice oo xilareedka bilowgiisa ay ka hadlayaan kama hadlayo kii January laakiin waxa suudil waa ka dhaceen oo ma aysan u suurgalin kooxda kubada cagta ee Arsenal xidiga waqtiga soo qaataan Bayer buu isagu aaday waqtiga hadda waa suurtagal sababtoo ah Bayer ma doonayso nadii kubada cagta ee markaas iyadu aad taqaanaan ee Barcelona dibaata ayaa hadda ka haysato waxa doonaysa heshiis waaweyn ay gasho laakiin ma heli doonto heshiisas iyadoo aan bixin markaas lacagaha hadda laga doonayo suuqa markaas laga rabo sababtoo ah Coutinho waxa ugtiin 120 milyan ay ku doonayo 100 iska day hadda 80 milyan haday ku helaan maanta oo iibinayaan 80 ilaa 60 milyan 70 milyan iska suuragal abeen lagu iibsado maxay yala qiimihiisa oo soo dhac weyn ayaa mar walba sii joogana dibaatadu way ka sii dareysaa maxay yala xidigan waxa ugu fiican macallimiinta hadda soo maray sanadii ugu dambeeyay Barcelona ma aysan awoodin inay soo saaraan Valverde ayaa jooga meesha Valverde maarat inuu joogo inuu san joogina shaki baad dadka ugu jireeyba marka nadii kubada cagta ee marka Barcelona waxay doonaysaa xidigan si kastaan ay ku iibiyaan Arsenal la doox kale ayay markaas u yabaal leeyahay shaxdeedana weerar markaas xujin doono isla markaana ka tagin xidiga Danis Bayes isagu hal qorsheynaya inuu bixi doono isla markaana leeyahay safkoodu waa ka wareeli doona hadaba xidiga weerarka Mauro Icardi aan imaano xidiga marka laga tago akhlaaqdiisa soo garoonku wax badan buu ku soo bandhigayaa waa dhameystiray ajiiba xidig markaasi boxka ku fiican xidig klaasikiya xidig halkaasii ku joogaya isla markaana isagu ma aha xidigaha Aubameyang oo kale banaanka u soo baxayo ina kubada soo jiidanayo laakiin wuxuu yahay mid isagu ku halis badan boxka diilinta marka kubada ugu timaado isagu waa dhameystiraya waa dilaa golhayaash wadnaha buu goynaya laakiin markay banaanka loo soo baxo kubada hal jiito hal wareegay tahay ma sameyn karayo isagu in badan waxa waa dhibaato halka kaysanaysa hadaba kooxda kubada cagta ay marka Gunners Arsenal waxa lagu leeyahay aad bay u dhibaatoonaysa marka sheekada ay joogto arinkan nadiga kubada cagta ee iyadu interview ka doonaysa xidigan hadii PSG ay ibsin weydo sababtoo ah Arsenal dhibaatada ay u dhibaatoonaysa waxay tahay Arsenal Aubameyang ba ka tagay safkooda waxay doonayaan xidig kale inay weelaan waxaan la tilmaamay heshiis dhaafsi inay gali karaan oo nadiga kubada cagta Inter Milan Aubameyang ay qaadan kareyso nadiga kubada cagta ay markaas iyadu la siin karayo Arsenal Icardi laakiin warar kale xitaa waxa la tilmaamay nadiga kubada cagta Aubameyang ninka hadda markaas isagu inuu aado kooxda kubada cagta marka PSG waxa hadda heshiiska u dhici karayo PSG inta iibsato marka waa dhici karaysa labadaba inay dhacaan laakiin xidigan waxa loo saadaalinayaa kaardi isagu inuu iman doono kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain ka soo tagi doono kooxda kubada cagta ee Real Arsenal hubintan waa nagaynta bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxaa la idin kugu bishaareynaya macaamiisha sharafta leh ee dukaanka macrad makka carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka suuudiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii wax garadka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeyay lagu tilmaamay kii boodari uu ku soo jiitay hodan carftiisana gaartay shanta qaaradood ee dunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican ba jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba waa isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaan haye dukaan ku soo dhawaada wakiil 7 waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa uma baahnid inaad timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh si sharaf leh baa idin soo dhaweynayna ee cisi
dalabka hadaad reer Yurub tihiin dalabka umbaadan siinaysaan online baa idinku soo direynaa hadaad dadka waddanka jooga tihiinna sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa soo dhawaada magaciiga waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan u diyaarinay macawisihii dharkii shaalalka ahaa barfuunyaashii dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha allah waxaan ugu soo dhoweynaynaa gacmo furan wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran